aan waqti fiican ku imaado ee khaatuma aan ka bilaawno magaalada lascaanood buuhodle gumeys iyo carooli ee iyo wixii suurtagal oo deegaanadaas ah oo aan dadka la kulanno billaahi raxmaani raxiim waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland madaxweyne ku xigeenka golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan iyo golaha wasiirada ee iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan garowga degan sida wanaagsan oo sharafta badan oo Soomaalnimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen waxaan runtii la kulanay marxalad ee cimilada aad iyo aad u kulushahay bil Ramadaan oo dee ummadda ee cibaadaysanayaan bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno saas oo kale waxaan doonaynaa inkastoo waqti nagu yar yahay inaan tagno lascaanood khaatuma estate laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan inaan dadkii aan dib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hoggaamiye Firdiye Cabdiqaadir Firdiye aan isu sheegnay inay qorxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan waqti fiican ku imaado ee khaatuma aan ka bilaawno magaalada lascaanood buuhodle gumeys iyo carooli iyo wixii suurtagal oo deegaanadaas ah oo aan dadka la kulanno hadduu ilaahay yiraahdo waxaan rajaynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo khaatuma hadduu ilaahay yiraahdo waa mahadsantihiin ramadaan kariim wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada